Brahma Selvan, hooyadan oo dhashay saddex caruur ah, waxay u dhalatay waddanka Hindiya. Hadda ka hor waxay weeyday ninkeedii kadib markii uu istilay walwal iyo warbahaar ka soo food saaray. Deyn fara badan oo lagu lahaa awgeed, Brahma may noqon qof rajo dhigta markii uu dhintay ninkeedu. Laakiin waxay rajo dhigtay markii ay iibisay timaheeda, waxaanay waajahday culays aad u weyn maadaama aanay u harin wax kale oo lacag u gooya oo ay iibiso si ay ubadkeeda ugu qoodiso. Ka hor intii aanu dhiman, Brahma ninkeeda waxa ay ka shaqeyn jireen warshad buluketiga amaba jaajuurka lagu sameeyo, taasi oo ku taalay gobol ka mid ah gobollada koonfureed ee Hindiya. Waxay halkaasi ka soo saari jireen quutul daruurigooda oo kalaya, laakiin waxay rajaynayeen inay helaan wax intaa ka badan. Brahma saygeeda waxa uu isku dayay inuu soo amaahdo lacag si markaasi uu sameysto warshad gaara. Inkastoo uu ku guuleystay lacagtaasi, haddana waxa guuldareystay qorshihii warshadda, kadibna waxaa soo footaaray warwar xoog leh oo ku waajahan deyntii uu soo qaatay iyo qorshihii oo ka fashilmay. Kadibna sanadkii la soo dhaafay ayuu biyo isku qarqiyay, waanu isdilay. Culayskii nolosha qoyska oo dhan waxa uu soo footaaray Brahma, waxaana markaasi laga rabaa inay fuliso amaba ay daboosho dhammaanba dhaqaalaha ku baxaya iibinta cuntada, dharka, kirada guriga iyo wax kasta oo looga baahan yahay. Waxaa intaa u sii dheer waxaa laga rabaa bixinta deyntii lagu lahaa ninkeeda. Muddo gaaban ayaan sii shaqaynayay, waxaanan kaxaysan jiray labada caruura si ay shaqada ila qabtaan. Babirim oo ka warramaysa xaaladdeedii wixii intaa ka dambeeyay ayaa waxay ku bilowday. Markii aan shaqada aadi jiray, waxaan soo heli jiray 20 rubis oo u dhiganta $2.80 maalintiiba. Taasi waxay ku filnayd biilka reerka, ayay tiri Brahma oo xaaladdeeda uga warramtay idaacadda BBC-da. Laakiin markii dambe waan xanuunsaday, ayay tiri. Brahma oo ka sii warramaysa nolosha adag ee soo food saartay waxay tiri, wiilkayga oo 7 jir ah ayaa iskuulka ka yimi, waxaanu i weydiisay cunto, laakiin waan xanuunsanayay oo waan jiifay, mana haynin waxaan siiyo. Kadibna waxa uu bilaabay oohin baahi darteed. Brahma ma aysan lahayn hanti, dahab iyo waxyaabo qiimo leh oo ay iibin karto. Xataa maan haysan, bay tiri, lacag gaaraysa 10 rubis oo u dhiganta 0.14 senti keliya. Waxaan haystay dhowr baaldi oo caaga. Waxaan xasuustay inuu jiro tukaan timaha iibsada, ayay tiri Brahma, iyadoo markaasi ku fikiraysay inay timaheeda iibiso. Hindiya ayaa ka mid ah dalalka ugu horreeya caalamka ee dibadda u suuq geeya timaha bani aadamka, kuwaasi oo dunida looga iibiyo si ay dadka kale timahooda ugu badsadaan. Lacagtaasi waxaa laga yaabaa inaysan ka badnayn marka la eego wax gooya hal saxan oo bariisa, laakiinse gobolka ay deganeyd ayaa ahaa mid qiimaha cuntadu uu ka jabiyey, waxaana ay timaheedii u jareen 3 saxan oo bariisa oo ay ubadkeeda siisay. Xaaladdu markay halkaasi marayso, Brahma ma jirto wax kale oo u haray, waxaanay ogtahay in maalmo kale ay soo socdaan. Waxaan aaday tukaan aan rajaynayay inaan ka helo waxaan isku dilo, laakiin ninkii tukaanka lahaa markii uu arkay xaaladda aan ku jiro wuxuu dareemay in aan samayn doono fal fool xun amaba aan ku dhaqaaqi rabo. Waxaanu iga diiday wax kasta oo aan rabay inaan iibsado. Brahma waxay ku laabatay guriga iyadoo ka fikiraysay wax kale oo isku dili karto. Nasiib wanaag waxaa badbaadisay walaasheed oo ay daris ahaayeen kadib markii ay la kulantay waqti fiican oo aanay falku kicin. Bala Muruga ayaa hore waxa uu ahaa nin ku soo koray nolol adag oo faqri ah, haddana waxa uu ka mid yahay maalqabeenada Hindiya. Waxaanu maqlay xaaladda nololeed ee Brahma, waxaana uga warramay nin ay saaxiib yihiin oo warshad buluketi ku leh meel u dhow aagga ay ku nooshahay Brahma. Hadda waxa uu helay fursad uu ku caawiyo qof xaaladiisan oo kale soo maray. Bala waxa uu sheegay Brahma sida uu ku soo koray, waxaanu ku dhiirigeliyay inaanay nolosha ka niyad jabin. Isaga iyo saaxiibkiisa ayaa waxoogaa lacag siiyey si ay cunto ugu iibiso. Kadibna Bala waxa uu baraha bulshada ku qoray sheekada ku saabsan qoyska iyo haweenaydan. Hal maalin gudaheed waxaa la helay lacag dhan 120,000 oo rubis oo u dhiganta $1,607. Markii aan u sheegay Brahma, aad ayay ugu faraxday, waxayna ii sheegtay in kharashkaas uu ka bixin karo inta badan deymihii lagu lahaa. Laakiin codsi ka yimi Brahma awgiis ayaa loo joojiyey dhaqaale ururintii, waxaana sheegtay inay dib ugu laaban doonto shaqadeeda isla markaasina ay iska bixin doonto wixii deyn ay ku haray. Hadda waxay awooddaa inay bishiiba iska bixiso $700 oo u dhiganta $7 deynta lagu leeyahay, halka xafiiska degmada ee dawladduna uu ballan qaaday inuu garab istaagi doono
una samayn doono ganacsi iibinta caanaha ah malaayiin qof oo reer Hindiya ayaa ku dhibaatooda sidii ay raashin u heli lahaayeen sida laga soo xigtay bangiga adduunka ee Hindiya waxa waddanka labaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida ee faqriga uu saameeyay